Garoonka qalinle ee kubadda cagta ee magaalada Borama ayaa waxa maanta ka furmay tartanka koobka bisha Ramadaan oo ay maal geliyeen murashax Fuad Yuusuf Ismaan iyo murashax Shanmaake Aadan Saciid. Tartankan ayaa waxa ku loolamaya 8 kooxood oo ah kooxaha heerka labaad ee ka dhisan magaalada Borama ee loo yaqaan Zero B. 4 kooxood oo ka mid ah kooxaha tartankaasi ka qayb qaadanaya waxay ku ciyaari doonaan magaca murashax Fuad oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Awdal, halka 4 kalena ay ku ciyaari doonaan magaca murashax Shanmaake oo isaguna ka tartamaya golaha deegaanka ee degmada Borama. Furitaanka tartankaasi waxa ugu horreyntii halkaasi kaalay guddoomiyaha koobka Xuseen Cabdi Jaamac iyo guddoomiyaha xaafadda Fardaha ee koobka dhalinyartooda loo dhigay Mudane Ibraahim Axmed Jaamac, waxna si wadajir ah ay u soo dhaweeyeen furitaanka tartankan, iyagoo markaasina tilmaamay inay tani ku timid hiilka ay labada musharax ee dhalinyarada ah ay u muujiyeen dhalinyarada kale. Koobka farduhu, koobka wuxuu kaga duwan yahay, waa koob ka kooban xaafad oo dhan. Markaan leeyahay xaafad oo dhan, waxay ka dhigan tahay stage-ka xaafadda ay leeyihiin, gaar ahaan xaafadda da'dii waaweyneed, da'dii ku xigtay iyo da'dii kaleba. Koobkana waa koob aan aad looga soo fikiray, waana koob aad loogu soo shaqeeyey. Waxaana la iloobi karin mahadda ay leeyihiin labada xildhibaan oo iyaguna na soo garab istaagay ka dhalinyar ahaan, wax walba nagu soo garab istaagay. Intanun maahe in kalena insha allah way soo socotaa. Ka kooban yihiin kooxedu waa 8 kooxood. 4 kooxood waxay ku ciyaari doonaan musharax Fuad Yuusuf Cismaan, 4 musharaxna ku ciyaari doonaan Shanmaake Aadan Saciid, saasina insha allah 4-4 noqon doonaan. Waxaanu koobku socon doonaa muddo 24 insha allah haduu ilaahay helaado. Anigoo ku hadlaya afka xaafada, waxaan ka maqaati kacaya in labada xildhibaan ay maanta bilaabeen koobkii ugu horeeyey ay ka bilaabeen xaafadweynta Fardaha, kuna qabanayaan garoonka stadium qalinle. Run ahaantii labada xildhibaan waa laba xildhibaan oo aad u daayar. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa inay soo bixi doonaan insha allah garab istaagna dhalinyar ahaan ka xaafad ahaan. Sidoo kale Siyaad Daahir Cabdi oo ka mid ah qabanqaabayaasha tartankan ayaa tallaabada ku tilmaamay mid ku dayasho mudan, isla markaana jidka u xaadhisay in dhalinyartu codkooda ay siiso musharaxiinta dhalinyarta ah ee Fuad iyo Shanmaake, kuwaasoo inta badan ka qayb qaadan doona beritoone marka la doorto inay xildhibaano noqdaan. Ayaguna halkan mahadnaq aad aan uga jeedinayaa labada musharax ee gartay inay dhalinyartoodii ama bulshadoodii ay ka doonayaan codka ay u hirgeliyaan ama u bilaabaan higsi sporti. Sportigu waa isdhexgalka bulshada. Mar hadday maanta inoo bilaabeen wixii kale ee wanaagsan ee qaybaha sportiga ka midna, waan rajaynayaa inay iyadana ina soo gaarsiin doonaan. Mida kale musharaxiinta waxaan ku aannayaa, musharaxiin maanta codba doonaysaan, dhalinyartina waa kuwaasoo xiriirinay tuban yihiin. Berri ka maalin marka layda doorto, halkaa inaad hore uga sii socotaan meelaha dib uga sii socotaan, idinka rajayn mayne idinkuna taasi niyada ku haya. Waxaana iyaguna hadalka soo afmeeray labada musharax ee koobkan u qabtay dhalinyarada, waxayna ka marakeeyeen maanta iyo beriba ay ka go'an tahay inay dhalinyarta ay heel u noqdaan, isla markaana garowsan yihiin ahamiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada. Kolley koobkan waxaa nagu talagalnay isdhexgalka bulshada iyo maad aragtay ina kor loo qaado xiriirka dhalinyarta ee ka dhexeeya anagu kolley. Waxa weeyaan wax kasta oo na garab taaganahay taageero nooc walbu yahay, waa na garab taaganahay haddaa tiin maad aragtay dhalinyartayadii kolley. Sida aan nagu helanahayna waxaa naga rajaynaya inagu laftarkiinu inaad nagu helanaataan. Waxaan rajaynayaa maxay ahayd inaad ciyaar aad u qurux badan soo bandhigi doontaan, wareegaasina si bilaa xanaaqada maxayd xirfad badan ay ku dheehan tahay inuu idinku dhammaan doono insha allah. Anaguna sidaa maxayd maanta aanu idinku garab istaagnay ayuun baanu idinku garab joogi doonaa. Wax kastood nooga baahataan ba agtiinayaanu nahay haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin rajaynaynaa ciyaar wanaagsan, waxaan idin rajaynaynaa gobonimo. Sidaa uu Shanmaake sheegayna, wixii halkana keenay ayaanu idinku rajaynaynaa 13 bisha May insha allah. Kuubka maanta waxa weeyaan kuubka musharaxiinta insha allah. Sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kuubkii xildhibaanada haddii ilaahay yidhaahdo, oo aynaan sidaa ku kala tegin. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Tartankan ayaa waxa uu ka mid yahay tartanka bisha Ramadaan ee ka socda Borama, isagoo bilowgiisii uu soo jiitay dadweyne badan oo soo daawasho tegay. Waxaana xusid mudan in labada musharax ee tartankan maalgeliyey ay ka soo jeedaan meelaha
دقمة دلوق هيا محمد حسن اسمع شدر وركة تلفشك السهم مقالة بورما